أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوب تهي مع السنين kusoo dhawaada warka habeenimada calan sida media waa habeenimo isniin soo galay socdo baxsaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog culus raisul wasaare Roble iyo Ahmed Madobe oo ka tashanaya arinta garbahaar rais la markaasina heshiis culus ka yeelanaya dhohane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sidii 16 kursi ee garbahaar ay loo dhaafin lahaa Sheikh Sharif Sheikh Ahmed oo afka furtay isla markaasina ka hadlay amaanka magaalada Baladweyne ee uu ku sugan yahay Fahad Yasiin Haaji Daahir war goor dhaweeyd oo maanta ogaatay warbaahinta waxa ay sheegaysaa in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble madaxweynaha Jubbaland Ahmed Islaam Ahmed Madobe iyo hoggaanka gudiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed in ay qadka Zoomka ku shireen shirkani oo ah mid aaladda Zoomka ama fogaan aragga ah ayaa waxa looga hadlayay xaaladda doorashada ka dhacaysa garbahaar ee caasimadda gobolka Gedo ee muranka xoogan u hareeyay isla markaasina macquul ay tahay in 16 kaasi kursi ee ay caqabad ku noqoto dhameystirka xubnaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya xog hoose oo ay heshay warbaahinta waxay tilmaamaysaa in kulanka hadda socda go'aan looga soo saari doono qabashada doorashada garbahaar ee loo ballansan yahay isla markaasina Roble iyo Ahmed Madobe iyo gudoomiyaha gudiga heer federaal ayaa go'aan culus soo saari doona isla markaasina dabarjibin xoogan ku ah dhohane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhowaan mas'uuliyiinta Jubbaland ee kasoo jeeda Gedo ayaa ka hor yimid in doorasho xor ah ka dhici karto garbahaar rey oo gacanta dowlad goboleedka Jubbaland laga maroojiyay isla markaasina uu iminka maamulo dhohane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si kastaba ha ahaatee si rasmi ah looma oga waxa ay ku heshiin doonaan Roble Ahmed Madobe iyo gudoomiyaha gudiga doorashooyinka heer federaal waxaa qasab noqonayso in dhohane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 16 kaasi kursi ee uu ku tashanayo isla markaasina shacab badan uu xasuuqay ciidamadii ugu badnaa abidna halkaasi uu geeyay gobolkaasi Gedo ayaa la doonayaa sidii gacanta ugu soo dhigi lahaa madaxweynaha Jubbaland Ahmed Islaam Ahmed Madobe dadka siyaasadda falanqeeya ayaa dhahaya arrintaasi ma sahlana maadaama dhohane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo awood ciidan iyo awood siyaasadeedba uu ku haysto gobolkaasi Gedo dhinaca kale Sheikh Sharif Sheikh Ahmed oo fariin u diray hay'adaha ammaanka kadib qaraxii ka dhacay shalay magaalada Baladweyne ee lagu dhamaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna gudoomiyaha midowga musharaxiinta Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ayaa ka hadlay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee maamulkii Shabeelle isagoo fariin u diray hay'adaha amniga Sheikh Sharif ayaa marka hore tacsi u diray dhammaan ehelada dadkii isugu jiray shacabka iyo mas'uuliyiinta ee ku dhintay qaraxii lala beegsaday wuxuuna alla caafimaad uga baryay inuu siiyo dadkii dhaawacmay oo xaaladooda la dabiibayo madaxweynihii hore Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inuu aad ugu xun yahay qaraxyada lala beegsanayo goobaha isugu imaadaan bulshada Soomaaliyeed isagoona laamaha amniga dalka inay xoojiyaan amniga dalka gaar ahaan magaalooyinka ay ka socdaan doorashooyinka golaha shacabka faray in amniga ay sii laba jibaaraan aad iyo aad ayaan ugu xumahay in qaraxyada argagixisadu la beegsadaan goobaha bulshada waxaan ugu baaqayaa hay'adaha amniga in ay xilligaani xoojiyaan maadaama doorashada qaranka ay socoto ayuu yidhi inta la xaqiijiyey 13 qof ayaa ku dhimatay qaraxii ismiidaamintaha ee shalay ka dhacay maqaaxida xasan dhiif ee ku taalla magaalada Baladweyne 30 qof oo kale waxa ay ku dhaawacmeen qaraxaasi al-shabaab ayaa sheegatay mas'uuliyadda qaraxaasi dad badan ayaa isweydiinaya maxaa kulmiyey dilaaga qosla Fahad Yasiin Haaji Daahir iyo qaraxaasi maadaama looga mashquulay arrintaasi dhiig badan ayaa ku daatay magaalada Baladweyne maantana asigoo qoslaya ayuu warbaahinta la hadlay waxa uuna ku guuleystay xildhibaanimada si kastaba ha ahaatee lama oga gudiga xalinta khilaafaadka federaalka Soomaaliya waxa ay ka samayn doonaan kursiga uu maanta soo boobay dilaaga qosla Fahad Yasiin Haaji Daahir Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo gudigaasi qorshahooda ayaa laga warsugayaa haddii uu ka aamuso taasi waxaa caddayn ay u tahay in gebi ahaanba uu jabay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble fadlan haddii aad ka mid tahay taageerayaasha iyo dhagaystayaasha warbaahinta calan sida media waxaa idii furan ra'yigiina in aad ka dhiibataan dilaaga weyn Fahad Yasiin Haaji Daahir oo xildhibaan noqday muxuu noqonayaa baarlamaanka cusub ee federaalka Soomaaliya maxaa laga filan karaa dilaaga weyn ee qosla in uu maanta xildhibaan noqday isla markaasina gudoomiye ku-xigeenka dalka uu mar kale isu soo sharaxo haddii uu gacanta ku dhigataa waxay noqonaysaa sharci dejintii dalka in uu gacanta u galo amnigii qaranka gacanta u galo hay'addii nabadgelyada ama nisa gacanta uga hor uga hayay dowladnimada ummadda Soomaaliyeed gacanta ku dhigo
ومدى الصومالية جميس عصومي يقلي سايا حسوق فضلا رأيقا شان دقيقة كسو كوب أو سحر أو سو ديوة أدقو محدثا فضلا دب أدا وركيني هوري اي عالان سيد الميديا دلاغي وينا اي ومدى الصومالية فهد ياسين حاج داهر ايا كوغو ليستي كورسيقا هوب سيديتن اللي حسلا مركاسنا وحاو كمد نقونا يا حلبانا دبار لبانكا فدرالكا صوماليا أهنت اللي ياكله أو أي أمد صومالية اللي يابن أياه إن فهد ياسين أو مركله مقع بد شيء إسلام مركاسنه مركاني فهد ياسين حاج داهر واو بدلي أحمد أيون ماشاسي سوغليي مقالد بلد وين أي حرون تقبل كهيران وحاك صعوتا دورا شليح كرسي أو كميدا حبنا قلا شعبك بارلمان كصوماليا كواسي أو ديغان دورا شدود أي تاهير شبيلي دورا شد أيا وحالقوه الرئيسيي كرسيغا هوب إبرسيديتن اللي حوو ترتميي لتليا قرنك أمنيي فهد ياسين حاج داهر كاس أو دورا شريسة آديش اللوغو دهيي كرسيغاني أيا وحاسي دو كلايسكو سوتاغي هل مشرح أو لترتميي فهد ياسين كاسي أو لغو مقعابو أحمد معلن أحمد وحونا أو أهام الحيس ما دام كرسيغاني أو سيقار أهي اللوغو حيري لتليا أمنيغا ديلاغا وين إي فرماجو فهد ياسين فهد ياسين أياه لتضباطن عد هالك مشرحي لدرتميو إسنه لي لباطن يأفر عد سيدو كلا وحا هلابي سدح عد سيدو شيغي قديغ السيد إيهر شبيلي قوش فهد ياسين أياه مدل السيفي لي ما دام أودد الحوغن أقليي كرسيغا أو هوري أغفدييي فارح شي عبد قادر نين كان أو شنتي سان اللصو دافي آدس أقارينيي أياه تضباط كان إسا صو شعبهيي إساق أودون يأينو كبيرو قلاها فدرالك صوماليا سيكستواها أهاتي عد كيسا إيا سور كيسا إيا إن مدى أهلوغو مشخور سنا إمي كبنانكا يو إسكياني لكن أرهن تلايا أكلا إيا نقطي فهد ياسين أو مقع يكلا دوان أو استعمال دوكومنتي ديسا إيا لغو ديوان قليي مقع عن حري لغو أقون أو أه فهد داهر أحمد أو أهامد كباسا بوردكو استعمالو تاسو أه بلو عصب وجي عصب إيا مقع عصب أو كده فريو بوغيس عصب إيا سياسة دا إسلام مركاسنا حسوق عصب أيو أمد صوماليا كبلا بيا دادك صوماليا دي دقي سنة يوركاسي أيا آد أولا يابي فهد ياسين حاج داهر أيا لديه جري لكن إمنك وحالو بحيي أمال لوغو ييري ميد كميد أهي باسا بورديسا فهد داهر أحمد تاس او اه انو هايستو نين كاني باسا بورا ادو فرابدان او ادون كا آنان لوغا اخون سنين ان او يهي نين صح اه او هال باسا بوركو سعلا سيكستبها اهاتي كورسيلي واو سوقاتي قدقى خلافات كا ايا ور لغو سوغيا نين كي لغو مغا عابي جير رئيس الوزار محامي حسين روبلي ايا اسيغان لغا اوود بطيس لمركاسين شب كييري هسا اهاتي لما اوغا وحا او سوود اسيغاني قدقى خلافات كا اما قدقى هير فدرال واي جوجيان لكن وركودا والا مخلوايي dina akala gudiga doorashooyinka oo shaaciyay in laga la wareegay barahi bulshada gudiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa markala shaaciyay in laga la wareegay gacan ku haynta maamulka barahi bulshada ay u isticmaalayay gudiga sida website-ka facebook-ka iyo twitter-ka warqad ka soo baxday gudiga isla markaasina uu ku saxiixnaa gudoomiyaha gudiga Muuse Geelle ayaa lagu sheegay in gudiga uu ku wargelinayo inta daneynaysa doorashada iyo dhammaan umada Soomaaliyeed in laga la wareegay barihi bulshada ee gudigaasi gudigan ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday intani ay muujinayso mas'uuliyad darro aad u weyn iyo talaabooyin lagu carqaladeynayo hanaanka doorashada talaabada lagu la wareegay dhammaan baraha bulshada gudiga waxa ay muujinaysaa mas'uuliyad darrada iyo carqaladeynta lagu hayo doorashada ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay sidoo kale qoraalka gudiga ayaa intaas ku sii daraya hadaba waxaan cadeynaynaa in wixii la soo geliyo inta dib loo soo celinayo ay yihiin waxba kama jiraan ugu dambeyntii gudiga doorashada dadban ayaa shaaca ka qaaday in haatan wixii ka dambeeya macluumaadka doorashada uu ku soo gudbin doono shir jaraa'id ama waraysiyo xogaha doorashada waxaan ku soo gudbin doonaa shir jaraa'id ama waraysiyo ayay yiraahdeen qoraalkani waxaa si wadajir ah u soo saaray gudoomiyaha gudiga Muuse Geelle Mawlid Mataan Salaad oo ah gudoomiye ku xigeenka gudiga iyo Cabdikariin Cabdi Casiis Aadan oo ah xogayaha gudiga doorashooyinka waxayna taasi muujinaysaa in gudiga dhexdiisa ay jirto kala qaybsanaan u dhaxaysa xubnaha gudiga fiid ee doorashooyinka qaranka kuwaasi oo ah gudoomiyaha iyo tiimkiisa ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble ayay raacsan yihiin laakiin kuwii kale ee qaybta baraha bulshada gacanta ku hayay waxa ay raacsan yihiin dhoohane iyo fahad yaasiin sidaas ayayna ugala wareegeen gudoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa dhammaan waa ay ka tuureen iminka ayaga ayaa maamulaya oo nabad iyo nolol ayaa waxa ay rabta ku soo qoraysaa si kastaba ha ahaatee dilaagii ummadda soomaaliyeed xildhibaan ayuu noqday
dhageysto ogow hadaan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.